urur ka damalay qurbajooga gobolka gabley u dhaqan ariga sweden ayaa shaada sharaf ku maamusay maayirka degmada gabley maxamed amin umar abdi waxayna maayirka halkaas uga soo jeediyeen dhirigelin sida hufnaanta iyo dadaal kale oo uu la shaqeeyay ururka damal qurbajooga sweden waxayna maayirka ku bogaadiyeen inuu sameeyo waxqabad xaalad ah oo uu ka yaglaalay dhammaan xaafadaha magaalada gabley iyo sidoo kale iskuxnaanta ururada arrimaha bulshada runtii maanta halkan isugu nimidnay ee kulankeennan aynu maanta halkan ku kulannay wuxuu daaran yahay runtii laba ujeedo oo asaasiya oo anuu aragnay ka urur ahaan inuu fulo hagay kolley umalayn maayo inuu wax badan ka tegay laakiin muhiimaddu waxay tahay uun ka urur ahaan annagu udihaan marka hadaa kusoo dhawaado bismillahi raxmaan raxiim waxa weeyaan marka hore bini aadamku adduunka ku nooli nin walba ilaahay meel buu dhigay dhagax dhagaxba meeshii ilaahay dhigay buu yaalay inaan fadhigan kalka isku nimaadno mahaad alla kabacdii waa idiin maxaad celinaynaa dhammaantiin kasoo qayb galay guddida ururka damal qurbajooga gobolka gabeleed dalka sweden xubnaha kale gudoomiyihii hore ee gobolka oo saa u sheegayta curadkii barasaabada gobolka ah culimada magaalada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horeyn aad iyo aad baan idiin soo dhaweyna khaalid maxamed daahir tv ga badacas gobolka gabeley